kulan wacan wanaagsan daawadayaal markasta aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBT TV qodobada wararkayga maanta ugu durguroonaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo mar kale weerar ku fulisay gudaha Kenya Cabdi Naasir Axmed Cali gudoomiyaha gobolka Banaadir ee dhanka Al-Shabaab oo shacabka Muqdisho amray in ay canshuurta bixiyaan shaqaalaha buldan oo aan wax mushaar ah qaadan saddexdii bilood ee la soo dhaafay shirar iska soo horjeeda oo ka socda duusan Reebiyo gaalkacyo ciidamada Kenya oo xeegan buuxa la geliyey madaxweyne farmaajo oo la kulmay dhigaysa dalka Eritrea liis xildhibaana ah oo aysan filayn dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo baxay galmudug qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta waa maalinnimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 11 Janaayo 2020 kuna soo dhabaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayna ku bilaabanay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay mar kale Al-Shabaab ka fulisay Kenya gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee dalka weerarka oo ahaa mid gaadma ah ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ola oo hoos yimaada magaalada Mandera ee gobolkaasi sida ay xaqiijeen ila deegaanka sidoo kale wararka ayaa intaas ku dareeya in weerar kale la beegsaday saldhig ay leeyihiin ciidamada booliska Kenya iyo xarun shirkadda Safaricom ku leedahay halkaasii macad qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan oo dhacay xalay saqdi dhexe balse waxa burbur xoogan soo gaaray labada goobood ee la beegsaday weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha Kenya iyo dhanka kooxda Al-Shabaab oo fulisay weerarkaasi xaaladda ayaa saa ka degan balse ciidamada Kenya ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay xadka Soomaaliya toddobaadkii la soo dhaafay degelyanada Al-Shabaab ayaa kordhiyay weeraradooda Kenya iyagoona bartilmaameed saniya saldhigyada ciidamada dalkani Kenya wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in inta badan odayaashii saxda ahaa heelaha saxiixa mudanaa joogay iyagoo caraysan ay isaga baxayaan magaalada Dhuusamareeb kadib markii xildhibaano aysan saxiixin ay gudbiyeen guddiga maamul u dhis u samaynta galmudug xaaladda ayaa ugu sii dartay kadib markii liis xildhibaano diyaarsanaa la gudbiyey taa oo ka caraysiisay odayaasha dhaqanka galmudug odayaasha ayaa sheegay in si loo badbaadiyo galmudug gaalkacyo la tagaa si halkaa looga dhiso maamul loo dhan yahay beelaha ugu tunka weyn galmudug ayaa u muuqda kuwa aan ku qanacsanayn sida ay dowladda federaalka wax u wado waxaana soo baxayaa in beesha caalamka ka niyajabtay wax ka socda Dhuusamareeb maamulka galmudug ayaa u muuqda khilaaf kale oo 4 sano soo jiray waxaana loo aaneynayaa dowladda federaalka oo garwoodeen ka ahayd in ay ku fashilantay canshuurta Al-Shabaab ee soo gaartay Muqdisho ayaa u sii gudubtay dekedda garoonka iyo meelo kale sida lagu ogaaday ilo wareedyo xogta nala wadaagay warqad ay ku qoran yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir ee Al-Shabaab saxiixiisa iyo nambarkiisa oo la soo dhigay baraha bulshada ayaa lagu faahfaahiyay qaabka canshuur aruurinta guryaha magaalada Muqdisho iyo nambarka lagu shubayo waxay canshuuraan badeecadaha kala duwan ee ka soo dhiga degada weyn ee magaalada Muqdisho milkiilayaasha guryaha la iibiyo kuwa dhismaha ku socda iyo midka sanadlaha ah gobolka Banaadir sidoo kale dadka dega maamulada Puntland Hirshabeelle Jubaland iyo Koonfur Galbeed ayaa u ah canshuur bixiyaal soo xogaysiga Al-Shabaab ayaa soo martay heerar kala duwan iyadoo biri ay inta badan xukumeen koonfurta Soomaaliya marar kala duwan ayaa awooddooda aad loo wiiqay sidoo kalena waxaa weeraro aad loo qorsheeyay lagu dilay inta badan madaxdii halista dhaqaale ay ku howlgalaan ayaa mararka qaar ku adkayd waxaase ay hadda u muuqataa in malaayiin dollar ay ku aruuriyaan meelo aysan maamul ahaan gacanta ku hayn laakiin ay awood u helaan in ay saameyntooda ay gaarto markaana ay lacaga canshuur iyo zako ay ugu yareen ay ka qaadaan gudoomiyaha maamulka dowladda ee gobolka Banaadir ayaa fagaare ka sheegay in aan Al-Shabaab lacago la siin karin warar hoose aan ka helino qaar ka mid ah shaqaalaha Puntland ayaa sheegaya in saddexdii bilood ee la soo dhaafay aan wax mushaar ah aysan qaadin shaqaalaha Puntland bishii November, December iyo bishan January ee sanadkan cusub 2020 ayay shaqaalaha Puntland qaadan mushaarka ayuu yiri mid ka mid ah shaqaalaha Puntland oo ka gaabsaday in la xuso magaciisa dhammaan wasaaradaha ma qaadan mushaarka oo ay ugu horeysa wasaaradda maaliyadda marka laga reebo ciidamada kala duwan ee Puntland sida booliska birmadka daraawishta iyo asluubta madaxweynaha Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa dhawaan khudbad uu jeediyay sheegay in ay ka guuleysteen
bixinta mushaaraadka shaqaalaha dawladda bangiga adduunka ayaa heshiis la galay Puntland heshiiskaasi waxaa ka mid ah in Puntland si toos ah u bixiso mushaaraadka shaqaalaha dawladda si qoondada miisaaniyadda Puntland loogu kordhiyo dhaqaale warar aynu ka helayno deegaanada Galmudug ayaa ku waramaya in xalay ilaa saaka kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ay ka socdaan magaalooyinka Dhuusbareeb Galkacyo ee maamulkaasi kulamada oo ah kubo isdaba joog ah ayaa waxaa looga hadlayaa dhismaha Galmudug iyo sida loo wajahayo doorashada la filayo inay ka dhacdo Dhuusbareeb gudiga farsamada ayaa dadaaladii ugu dambeeyay ka wada magaaladaasi si loo dhamaystiro dhismaha maamulkaas oo wali khilaaf ka taagan yahay shalay gudiga ayaa ku dhawaaqay inta badan liiska xilibanada cusub iyadoo wali looga fadhiyo soo xulista xubnaha haray oo gaaraya ilaa 6 mudane dhinaca kale madaxweyne Axmed Cali Geele Xaaf ayaa shirka wada Galkacyo isagoo ku dhawaaqay shir looga hadlayo dhismaha iyo ayaha Galmudug wararka ayaa sheegaya in ergooyin ay direen beelaha qaar ee Galmudug ku sii qulqulaya Galkacyo kuwaas oo ka soo horjeeda xilibanada la shaaciyay lama oga halka uu ka dambeyn doono khilaafka weli ka taagan Galmudug oo tan iyo markii la dhisay oo lugaha qabtay isjijid u dhaxaya madaxda maamulkaasi saraakiisha lamaha ammaanka ee Kenya ayaa sheegay in ay feejignaan dheeri ah ay geliyeen ciidamada ammaanka waqooyi bari Kenya kadib markii Kenya ay ka warheshay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar la damacsan gobolka waqooyi bari ciidamo dheeraad ah oo isugu jira booliis iyo military ayaa lagu xoojiyay deegaanada Ceelwa Kotulu iyo wadada dheer ee xariirsa magaalada Mandera iyo deegaankaasi gudoomiyaha gobolka Qooyi Bari Kenya ayaa ku dhawaaqay in heegan buuxa la galiyay ciidamada kala duwan ee dalka waxa uu sidoo kale sheegay in ay heleen xog ku aadan in Al-Shabaab ay doonayaan in ay weeraraan gobolka ciidamo badan ayaa geyn doona deegaano duleedka ka degmada Mandera si looga hortago falal lidi ku ah ammaanka oo ka yimaada Al-Shabaab ayuu yiri gudoomiyaha dhanka kale booliska Kenya ayaa soo saaray digniin ku aadan weeraro ka yimaada Al-Shabaab oo ka dhaca magaalada xeebta Mombasa ee dalka Kenya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iyo wafdi uu hoggaaminayo oo gaaray magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay dhigiisa dalkaas mudane siyaasa Afwarki waxayna labada madaxweyne salaan sharaf ka qaateen utubiyo ka tirsan bambayda dalkaasi madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo casuumaad rasmi ah oo qaadanaysa muddo 2 maalmood ah uu ka jooga asmara ayaa wadahadalada uu la leeyahay madaxweyne afwarki ay ku lafuguri doonaan sidii loo dardargelin lahaa dhismaha annaanka iskaashiga diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee labada dal kaas oo ay madaxdu isku afgarteen bartamihii sanadkii 2018kii labada madaxweyne oo kulan saacado socday ku qaatay madaxtooyada Asmara ayaa isku xogwareystay dadaalada wadajirka ah ee labada dal ay ku xoojinayaan xiriirkooda walaaltinimo iyo xaaladaha u dambeeyay ee la xiriira xasiloonida amni siyaasadeed iyo dhaqaale ee gobolka madaxweyne Afwarki ayaa ugu mahadceliyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga weheliya aqbalaadda martiqaadka u fidiyay isagoona tilmaamay in ay isdhaafsiga booqashooyinka heer madaxeed ee Soomaaliya iyo Eritrea ay adkaysay kalsoonida iyo wax wada qaybsiga labada dowladood dhankiisa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyay dowladda iyo shacabka dalka Eritrea soo dhaweynta diiran iyo martiqaadka heerka sare ah ee ay ku maamuseen isaga iyo wafdigiisa dawadii yarantaas ayaan ku soo afmeerin war waxay dalkii daafaa caalamka laga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBT TV inta warkan war la mid ah ku kulmo doona waxa idin kaga tageynaa sida ayo nabadgelyo asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh